Assalamu alaykum mar labaad waanu bilaabanayna insha Allah cashada yada iyo xafladda yada kulay waxaan filayaa senatorkiina waa noo soo galay sidaadaba de madama dad islaam waanu nahay waxa laga marmaana ina marka koobaad cabsida la is xasuusino kulay insha Allah culimadeena waana la joogtaa laakiin intaanan u yeerin Sheikh Mustafa waxaan jaalan lahaa inaan idin kaga mahadceliyo waqtigiina qaaliga aniga oo ogin badan oo idinkeedin kamid ah hawlaha ay lahaayeen inay run ahaantii uga soo tageen ka qaybgalka cashadani iyo xafladani aan caawu sameeyayno senator Xareed oo laga soo doorto gobolka Galmudug kuna matala dawladda federaalka ee Soomaaliya marka mar labaad ila soo dhaweeya senator Xareed dan insha Allah wixii ka dambeeyayna waxaan u gada galeynaa hawsha inta kale waxaan jaclaan lahaa marka hadda inaan u yeero Sheikh Mustafa inuu kulay in yar oo waano iyo wacdi noo soo jeediyo dabadeedna xalfada noo furay cashada markaasaan hawsha inteeda kale gudagali doonaa soo dhawo Sheikh Mustafa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajma'iin awalan Allah subhaanahu wa ta'aala yaan u mahad celinaynaa ilaahigiina soo jamciyay oo halkan nagu kulmiyay nagana yeelay dad muslimiina ilaahigaasaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa ta'aala maadaama aan dad muslimiina aanu nahay kulamada sidaan oo kale ah dadka isugu imaanahayna ay yihiin dad muslima waxaan awalan anigu nafsadeyda iyo idinka ma aan idin dardaarmahaya ilaahi cabsidiisa subxaanahu wa ta'aala maxay ila cabsida ilaahay waa saacado iyo liibaan oo idil waxa raasiga ama madaxa u ah khayr oo idil fiicnaan oo idil caaqibasan ama cirib wanaagsan oo idil kulli waxa asal iyo raasi u ah Allah subhanahu wa ta'ala oo laga cabsado maadaama ilaahay adoomihiisa aanu nahay aad baan ugu faraxsanahay kasoo qabgalka munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo walaalkanaga Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xareed way kala soo qayb galeen dadkan waran karahayo ee gobolkan ku nool dadkoodii ugu qiimaha badnaa ugu aqoonta badnaa ugu garashada badnaa inkastoo dad badan ay jiraan laakiin waxaan isleeyahay caawa waa loo wada dhan yahay kol haday intaan hadda meeshan isugu wada yimaadeen awalan marka waxaan nafsadeyda leeyahay iyo tiinaba aanu Ilaahay ka wada cabsanna subxaanahu wa ta'aala tan kale ixbaabi fillaahi waxaana wada saaran dhammaantanada mas-uuliyad ama xil nabiguna waa tu yiri calayhi salaatu wasalaam kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati dhammaantiin waxaa tihiin dad mas-uuliina waana laiska isku aali doonaa qof la arko wixii la raacsaday khaasatan dadka naga qurba joogta ah waxaan aaminsanahay in ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nasiiyo fursado aad iyo aad u tiro badan oo aysan haysanin in badan oo dadka yagii waddankii ku nool aysan haysanin waan ognahay xaqiiqatan badana marka dibadda la soo aadayo ama halkan la imaanayo waxa ugu badan oo aan halkan la soo aado waxay ahayd ama umada ugu tirada badan ee dibadda soo aado waxay ahayd burburkii ka bacdi maadaama waddankanagi uu burbur ku yimid dagaalo badan ay dhaceen dhibaato badan ay dhacday sidaa darteed ma waana qof la arko naga mid ahaa in yaroo kooban oo ka hor soo tagta waa dhici kartaa laakiin mucdamka sidaan u badannahay sidaasaan halkan ku nimid maxaanu ka faa'iidnay marka halkan waxaa dhici karta marka wax badan inaanu ka faa'iidnay aqoon badan inaanu nooga korortay waayo aragnimo badan inaanu ka faa'iidnay dhaqaale inaanu ka tabacnay waddankanagi marka muxuu nooga baahan yahay inaan isweydiino waa xaqiiqatan waxaan wada baahanahay kulligeen waxaan aaminsanahay walaalayaal waxaan waxa kaliya ugu qiimaha badan waxa weeye qofka bini'aadamka ah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam yani marka uu hadlayay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi uu nabigu inoo tilmaamay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi inuu yahay adoomaha ilaahay dadka ugu khayrka badan dadka ilaahay adoomihiisa anfaca kuwaasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ugu khayr badan yihiin
ونبي عليه الصلاة والسلام يا وحاؤي من سؤال بمرك ويدي سؤال شو ويدي يا مرك وحايا هيد رسولك إلهيو من أحب الناس إلى الله ضدك يا لوجوك الجعيل بدن يهي يعني ضدك بين هذا يا لوجوك الجعيل بدن يهي إلى الله إلهي حقي سبحانه وتعالى قال عليه الصلاة والسلام رسولك أمرك وحويري أنفعهم للناس متك ضدك أو أنفعتانك بدن با إلهي يكتي سلوجوك الجعيل بدن يهي وإن أحب الأعمال إلى الله عمل الله سمعينا إلهي وحلوك الجعيل بدن يهي أكتيسة سرور تدخله على مؤمن فرحت أتقف مؤمن قلبي سأت جلست قف مؤمنها فرحت أتقلبي سأت جلست مركز النبي سيد الماما وحويري تكشف عنه كربة وحد كفه ديسا كربة وليس يستقفك أسقا أو تغضي عنه دينا أما الدين لغرها وعليس كهيسي يتكجو دي سابر نبيك أو أما ستدرد عنه جوعا أما وحد كديرين يساود كعيرين يسا وحقا جدا لو يقانو إخوان وأحبابي في الله أنو فيرنا مركا ودن كان نجي دي مركا نغن نغن أنو وحادي عكرت مركا هل كان كنو لنهي الحمد لله تبارك وتعالى أرضى الله بأسكاله أبارا أنا هذا الله بابانو إيوان أنبياء لوينو يا جاجا أن هذا لنيران هبل مش أنا لقى قادو نما هيسو يا إله إله بأن سيا سبحانه وتعالى لكن وحال ربا قفك بين آدم كأ هدو إلهي أنت أديك أكو قد يقي أو أقوان هل كان أتك كررستي أو دوايا أرجنمك كررستي أو إلهي أرزاق وكسيا سبحانه وتعالى وحنوبا هن هيدا ما أنت ندا كل جن إن أندبو قلنا نقنو ودن كان نجي وأن أغنى هاي إن أي باهي بدن أقبان أقوان تندا ويا أرجني مدن ندا كرتي دن ندا دغالها النجا كل أيوة باهيين وحن سجار أقوم هاد علين هيا ولالكي عبد الرزاق حلمان عبد الرزاق عثمان حريت وأسوقه هل كان شوقه شقي سنكره وحقبان كره صح سمين سنكره أسأها تقدر أمي إن أقونت إلهي وسيا سبحانه وتعالى يوايا أرجني ماذا هل كان أوكا قاضي إنه ضدك يدب أولا نقضه كبعدنا أوكو أنفعه إنت أقونت يسيا هو شي سوباهن وكما هتسني هاي بارك الله فيك وجزاك الله خيرا كاتو آد بو ما هتسني هاي الشيخ مصطفى دريداس وانا ذي وعدي قاحانا إلهي وحنكر جينينا إنه نقو أنفعه أسقنا أجري حسنات كسيهو وحن شعلان لاينا ندنو قيسيو سيدي ذي بركة بانو عشادو باللابان اينا مركة انتا نا عشادو باللابان بانو اسكو دينا إن شاء الله غفية اللابو هديا نوكا قارنو إن شاء الله اينا نو هذا السينو وحن سيدو كالي حسوسين مدن قلمودوك مركة اللي يرهدو نوضون لينا برتماها الصوماليا كو تالو رونهانتي وامال كل مستي الشركة يا خير كالصوماليا وحن رجينا يا كل إن شاء الله سنتركة وهذا عاوه نقلت شوغا إنو حوغي سيئ وقتي سيئ حوليه سبب قلن دونو سيدي سومالي وين او دهاق عقل هيد وحان جالان لها هذا ينا سودا ويو قدوميها جاليادا سومالي كوميونيتي أسوسيشن أوف أوهايو مستر حسن عمر سودا وو بسم الله الرحمن الرحيم وانا السلام يا دمانتين خيارت ماشي سوتمد وحان كعور دارنا سنتر كانوا أشيغيا حلوغا وان وينادي مركا بلانتي وان اللوبي وحاو يا هاد دير بانو ميلو سي سعودة كلان تأسو عبي ميلان عاو ميشا ميشا سيدن إمانين مركا سبي اغو سعودة عادي مركا وحان ربائنا عن او أبولا جسكري سنتر كي خيارت كلو ميش جوكتا يومد دادك نمبا مركا تانا هاللوغا دادونا وحجروغا هذا تاس مركا لدافو وحان soo dhaweynaya anoo ka hadlay magaca jaaliyada senator Cabdirasaaq Xareed oo kamid ah senatorada Soomaaliyeed oo hadda la doortay oo aan rajaynayno in hadana wixii kale ummada Soomaaliyeed ayna doorasho inay gasho anagu Mareykan baanahay Cabdirasaaqna wuxuu kamid ahaa dadkeena kare Columbus buu kamid ahaa Columbusna dad badan bay ku leedahay dawladda hata wasiirran oo jira maxaa leedahay kamid ah reer Columbus marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto Cabdirasaaq uu noqdo hormood
annaguna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo khayr baan u rajaynaynaa iyo nabad ummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa meel ilaa meel joogan baa in Ilaahay hagaajiyo oo dawlad wanaagsan siiyo madaxdoodana Ilaahay u hagaajiyo ayagana qalbigooda Ilaahay inuu isu fayoobeeyo inta marka aan dhaafo waxaan Cabdirsaaq qolo dardaarmay ninba hadda wax ka sheekeynayay meesha galmudug inkastoo senatorkuna la joogo adoo aan la faragelin anuu faan dadka u ahmaahay dadka federalismka waayo 2010-kii baan waxaan tegay Jabuuti si kasta baan u tegay waxaan deganaa hotel baan degay dastuurka lagu qorayo dastuurka Soomaaliya hoos waxaa deganaa gabshaa deganaa meesha lagu qorayo hoosteeda markuu dhowr saac joogaba kor buu aaday federalismna markaas ma aysan jirinin oo dowlad Soomaali ma aysan jirinin macnaheedu waxa weeye Cabdirsaaq waxaan kula dardaarmayaa in dastuurkaas la furfuro oo dib loogu laabto oo ummadda Soomaaliyeed wax u qalma oo ummaddu ay qoratay ummadda Soomaaliyeed ay qoratay in runtii ummadda ay ku dhaqanto waayo annagu dad walaalaabaynuna waxyaalo laba dhowr waxyaalood baan fiiriyaa aad baan bulshada ugu dhex jiraa Soomaalida galabtii meel baan ku jiray meysiska dhowr wiil baan ku arko ka shaqeynaysa mid walba wuxuu qabaa calan gooni gacanta ugu xirnayd calanka Puntland calanka Soomaaliland calanka Galmudug calanka Xamar war waxuun baa meesha taagan mid walba waa weydiiyey waxaan ku yiri waa calankan u xiratay soo Soomaali ma tihid mid walba wuxuu yiri that's where I came from macnaheedu waxa weeyaan bulshadeenni waa la kala qaybiyey sidaa daraadeed inteenan ma filayo aan haddii la filayana ma aqaano inta 30 sano soo socota noolaan doonta ama 40 sano soo socota idin layn maayo laakiin waxaan ka hadlayaa nolosha bini'aadamka wax yar weeyaan marka intaynu nool nahay inaan caruurteenna barro inaan isku dadna nahay isku dalna nahay isku meelna ka nib dad walaalaana aanu nahay inaan caruurteenna barro oo runtii muhiim inoo ah waxaana la kala googooyayna aysan qiimo lahayn ninkastoo ninka taageerayso oo maanta jooga ama uu dhiman ama uu socon laakiin inay tahay mustaqbalkeennu dalkeen qof kuna hadduusan dal lahayn magac ma leh qoxooti baa laynoogu yeeraa marka Cabdirsaaq waxaan kula dardaarmayaa inuu dad dowladda Soomaaliyeed uu ka mid yahay iyo wixii noo yimaadaba in dastuurka dib loogu noqdo dadka Soomaaliyeedna sida loo xallin lahaa maxaa la dhibaatadooda laga shaqeeyo waxaan kaloo Cabdirsaaq kula dardaarmayaa anu intiinaan kula dardaarmayaa marka aad fiiriso waxaad arkaysaa children service-ka naag baa ku imaanaysa ama qof baa ku imaanaya waxaad leedahay maxaa kugu kalifa shaqada inaad qabato waxay ku leeyihiin waa laysoo abuse gareeyey ama waa lay dilay qof arkaysa kidniga dadka shaqeeya maxaa waa shaqeysa hooyaday baa jirinayd micnaha waa koos wey qofku wixii uu dhibkii u arkay buu bilaabayaa weli ma arag dadkeennan in badan oo in ka mid a waxay ka timid dhadhaab waxay ka yimaadeen kakoma oo magaaladaana la yimid america lid weli ma arag group inta isdhahay war dadka dhadhaabeed iyo dadkii kakuma iyo dadkii meeshaynu ka nimid maxaa ka jira weli ma arag dad abaabulaya waxaas Cabdirsaaq waxaan kula dardaarmayaa maadaama uu senator yahay uuna yahay senatorka ugu horreeya haddaan garan reer Columbus ah inuu xoogga saaro dadka Soomaaliyeed oo 30 sano qaxootiga ahaa oo xeryaha qaxootiga ku jiray oo cid u maqan caawa aysan jirin oo dadkii madaxda ahay wax u qaban lahaa iyagii sidii isku maran yihiin iyaga wax iska rabaan la aqoon xukun doona mid walbana wuxuu dhaca raadinaya in ummadaas laga fakaro Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga ku jirta in laga fakaro kuwa barakacayaasha ah oo magaalada dhooban oo geesaheeda dhooban in inta liidata laga warqabo marka intaas waa iga dardaaran waxaad moodaa in badan inaan hadlayay waxaan kuu faray ku leeyahay khayr badan baan kuu rajaynayaa nabadgelyana Allahayna siiya dhammaanteed Soomaaliyeed ha noolaato waa aad baad u mahadsan tahay gudoomiye Xasan aad baana kaaga mahadcelinayaa xaqiiqdii inaad dhadhaab xustay waayo dee kolle waxaan u malaynayaa inaanaa mooganayn laakiin dadkii dhadhaab waqtiga badan ku noolaa baan ka mid ahaa marka aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad xustay senatorkan aad xasuusisay dadka Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo kakuma iyo magaalooyinka kale ee adduunka kaleba ku kala daadsan cashadii baanu bilaabanaynaa marka maadaama dhowr daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaan jeclaan lahaa dhowrka daqiiqo inaan siiyo mid ka mid a odayaasha inuu kelmad iyo labana yiraahdo dabadeedna cashada aanu aadno cashaduna waa 15 daqiiqo fadlan marka inta la cashaynayo dee wixii isa salaamayn iyo marxabayn iyo isbarasho iyo iswareysasho intaba insha allah 15 daqiiqa lagu dhameeyo
waxaan jeclaan lahaa marka hadda inaan ku soo dhaweeyo adeer Ibrahim Dar oo aduu wada taqaanaan sheekeeye waa nin oday ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus. Xaqiiqdii ay in badan oo ka mid ah wanaagiisa iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed isku xirkeeda qayb weyn uga qaato. Marka ku soo dhawaada insha Allah. Bismillah, Allahu بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ولا ليال مرت شرفك مدنية مرويين با بلشدة كلا قديسا قيمه إذا ننحك استبق مقعينا إيا مغام كينا نذكو سلامي سلام الله عليكم هذا الهورا اللو دميي وحسبو عن شيقين مجرته aw waxaan noo joogo nin qaali ah oo anigu aan si fiican u aqaano dadkana soo dhaweey jiray laakin caaw asan soo dhaweeyneena Abdirasaaq wuxuu ahaay nin dadka soo dhaweeyo oo runtii ka muuqda bulshada Columbus marka hadeen walba markiisa aan soo dhaweeyna markiisa taas waa midaas Abdirasaaq ku soo dhawaaw waxaan ku maasanahay in jagada sharafta leh sanadarka lagu doortay ninka bixi kara tahay oo aan aqaano Allah kula garab galo waa xil xoogan waa xil adag waliba markaan u xaga aada reer Gulmudug nin xil u qaada dhib u qaaday waayo farta lagu wada fiiqay ninkii maxuu yiri inaan aniga walanahay maxaan ku ogaado wiil qof kasta farta ugu fiiqo marka reer Mudug waa dhib badan yihiin Ilaahay kula garab galo nin qosla ma aha taas waa midas waa kaftan markaan si gudbo walaalayaal waxa caawe ee muuqdo horta ragga wax soo xulay ama casumay casumadaan dhigay waxaad moodaa wixii aniga aan yeeli lahaa inay soo biyeen sababtoo ah waxa halka fadhiyo dadkii aan u yeeri lahay oo runtii aan casumi lahay waa dadkii runtii haday noqoto ganacsato haday noqoto aqoonyahan haday noqoto rag active oo kale intaba raggii aan u yeeri lahaa caawa fadhiyaan laguma kala maqno wax maqal ma jiraan caawa oo Columbus laga rabay taasna midaasaan uga baxay mid kale waxaan leeyahay sheekha wacdigiisi wanaagsanay iyo sidoo Soomaalnimada ugu hadlay waa mahasan yihiin haddii hadal badan haman ma buuxsho khudbad badan looma baahno oo soo dhaweyn waayo caawa Abdirasaaq markaa waxaan leeyahay xilkaas lagu tilmaami maayo waayo adoo inta joogo ayaad ba ma taqaanaa ii sheegay aad u jeheysatay inaad wax qaabiso waa ku mahasan tahay waa ku soo dhaweynaya shaashada markaan ka arkay waa arkay aniga markii lagu dooranayay si fiican aan wala socday markaan arkay Abdirasaaq oo sanadar loo doortay wallahi nin baa ag fadhiyay waxaan yiri war ninkaan waa ninkii aan rabay ninkaan dooro lahayd baa la doortaan markaa waa mahasan tahay in akhyaaray raalle ahaada khaasatan gabdhaha waa salaamiya waayo gabdhaha runtii maanta waan ognahay waa dhabar dhabarkii Soomaaliyeed meel aysan joogin waxba kama socdaan adigana gabdho waxaan adeelayahay soo ayda salaamay ku soo dhawaada xafladda inta joogto dhan waa salaamay qalbi wanaagsan waji wanaagsan soo dhaweyn wanaagsan oo aan soo dhaweynayna sanadarka insha Allah waa mahasantiin ku soo dhawaada waxa kale oo aan ilaabay hal kalmadood nin saaxiibkay aan u jeedaa caawa hadii aniga waa in dhuxmeeyo oo hadan kala yahayna iga raali ahaada waa ayaala maxamed siyaad barrafadhi waa hadii uu isaga yahay haddii uusan ahayn oo qaldamay iga raali ahaada waa ka baxay aad baad u mahadsan tahay adeer kale waxaan filayaa dardaaran iyo wax isku sheeg iyo xog intaba adeer kale waa bixiyay baan filayaa adeer Cabdullaahi Salaad oo ah gudoomiyihii hore ee Somali Airlines sidoo kalena mayorkii magaalada Muqdisho inuu asaguna kalmadii laban yiraahdo wixii ka dambeeya insha Allah cashadaan u aadeyna hadii la yiraahdo aad baa u mahadsantaa waxaan maleynayaa sanadarka Abdirasaaq waan soo dhaweynaynaa mooyaane siyaasad kale meesha isku mayna iimaan sanadarku aan imaan anigu aad u garanayo way ilaa 2003 waxayd ma aqaan ilaa haddaan isnaqaana waa muddo dheer baan maleynay sanatoorka hadda Soomaaliya nin sanatoor maanta looga dhigay waa dhib badan yahay runtii
إسلام با وحي تري غير ما دوب بالغوش هذا لكن أنا ما قام قلي هذا الكمال كيم بيقول كذي أدن دان مدلل ما الموت أنا يلا بحمين بلا در دارنت وحي تري ما عنده مش إنه بحال بدنته هو ومال حودة ودي بدن وحي تري ما عنده حلقة يمسكة يلباح يدرواجة إلى هي كاد دوره ويتري ويلكي واحد لوحي هاي انت عصم علينا هيو كل اللي يباه ان انكفك كان يوم انت عصينا انكفك كان يوم وما لين ما يبركي وبهلف ربضن ووحول باب نقوم كرا يعني واحد ويا عبد الرساق ماشى حد وسنة تارك كان نقضي سيدا وح لوجه الله هي إنه كود قلم كرا وما لين ما يوم لكن وندل إلى أقول له دداري سناتور ومد بدن رادين يساعد نوضي نقول أن آد يا آد غفر حسن هاي سومالي حال كيدنا وإسلام تقدر دانا بحال هذا بدن كسر شيء دانوي وحو مقابن كرو إنه قبته مو يانه وحيالها عن كهل لي نوردن قرب كم الساعة كرو لكن أنا هو حن شيء كليه أن دريم له وحوي ومدى الصوماليات إن شروين اللي يسوي يهرم تستور كان إنه أن نقرين أن لا قري إن عندي وحبينه كاسان كل شيء كرنا كاسان فدرال اسمه ده بين بين تاوجا بحكرنا كاسان نوعن كرا أحد ومدى الصوماليات كده حية ومتقانا نوعن كرا قفل بابا هلكا انتو وحكا سيحو انكو هشين كرنو مركز سنتوركا وحيالها انكا لاحد للها ومهيم كاو حوي ان لغو نقضو تستور كاس لليها وليوا قبي لوري طوان سنة حدا وليوا قبي لين ان قبي يدا لغا سارو سومالي وين اللي سوي يارو ومركز اللي سوي يارو قف كستا او وحقرانا ايا اي اوضاي كستا وقيبتي سكاقاتو رأيي سلدقستو مركز ونغرية تستور وليم لمسو بن كاس مركز عبد الرساق وحن كل هذا دارم يا قيب وين أرين تأينو كقاتو تاسو عميد ميد اللبات اللي باتد دلك كجدا أو أن أجدنو ولي بدور شدي اللي بان دا كلها هوسي أي ولي اللي سكوة دا حيستو وي أدك تهي يني دوان صوب حدو سيدي أني إلا تهي وي ديران دون تا هدان ليس كل لينبا هدان ليس كل لينبا واحد كليه هذا صوب حي وسنة توردي وعبد الرساق كم ديها مركا مسؤولية سروي إنك سنة توركا أو إنك حل دبانكا ما أنت يتو سومالي اللي واتد هايسا إن كولكتيفلي ودكير ولاقة سعر ما هني وفنا كليه سواح كم قان كرو أدب ما سنة يسودو سنة تور عبد الرساق وأنا قوة هم بليين إياه دبعاً وحال السوق قريبا إن شاء الله هاي حلقي قبلها والسوق ده يجي سينو ده وحد صلاح هيدين ورننكو ده حق الرقم بو يجي قبله حرير ونكسن ملاها ميا مركا إنا ندين كغرونا هاي بان ندين شاقيا مركا ده وحان كلي شالان لهاينا ييرو ولاشن مرين دعالي سياي كلمة دي لما نوتر هذا كدبنا ينتا دنبان نوغدو قلنا برنامج كيغا سؤال أبو مريان. إن شاء الله. مقعي ومريان دعالي. وحقوم هذا علنا يا دتك سوق من قابية حفلة دان مهم كأه. ما يشوف شيخ مصدفة إيو. أي علم هذه دتك كهلين رنتي وح بدن على الشيعي. أنا كوح بدن كم درايو. وحواي إن وحنا هاي كجرا دتك فرصة أهل إن الصومال يكون نقدان وكسر شقيان إلا يو 2014 كي مركان ويا رهلا بدي سنة ومرن تجاي مرن شن سنة توس وكشقيان الصومالية قبل كلا دون مركا دولة أم صو شقيان لكن ولا شقي ووحماش كجرا يو institutional capacity أما دولة تيا ذي ذا أما في هير فضل الها أهاتو أما هير قبل ها أهاتي أيان سفا عن رنتي حق وغا أغاهي مركوان مركان
وأوجه إنهم كل جين ربنا ودن كإنه هجاجو لكن ضد بدل مركز ترى هذا ودن كي ها هجاجي ما كقيب قادت بحي كليهن ماشى صدق لما أذكره أنا كان كل جرا مركز له سياسة كبر المرة ما عندها نا وأنا يجرو أبان ضد كودها مركز reason كنا وحواي it looks too ugly that مركز قاركو ذا في رصد and لكن it's not gonna change أو أصلا إسكما إيماني إسبدل هدي أن ضد إيس النفطه ذهورن أو إيسو حلقة من مركي وكشي كيني قدومي حسن أو لها دولد مجرن أو كونستوشن كالو قرعي بحي كدن بي ضد با إسكسو بدل أي سيستم كا إماجن مركي ضدك عبدالله يوسف يلها أو مركي ولي أيضو رقضي لجوغو إنتا إسبيميان لأن هدان تقينا دولد عند إسينا كواس برك سوماليا ذي هاين رنتي ميل بين كسو قادين ميل في عنا ويكينين إن لكن ولي فانا ولا فريق مقدنا سوماليا وحي أبا هانتهاي داد تهياله ورنتي خدي يدله ووداني نما كجرتو أي وحانا كل ما داد بدن ووداني كشقية ومركا تري هذي دويلة ليلر وحان عركي حل دبانا أور دايسو دنجرة مركزنا دام حاك قبنا هاد صدنا سنة جرتاي حل دبان مركز هاد النقطة where you gonna go rest of your life محاك قبنا ما يعمات كأسكول الدفتي وهاد بقولكم بقى جلسة لكن four years half a million واقص ما ينعيا وببرجن ديل بقى مفهم إسا مركز كاسو كله أنتو تجايو يتعسو كله أو أي ودنكم حاجة جايو قرف مركز een isbiimeeya oo yiraahda maanta aniga wixii aan establish gareysan karo waan sameystay reerkaygi caruurteedii ama wiilhaada ama gabadha ahaade meel fiican baa waxii marayaan it's time to give back qof inta dhaha ilaahay dirti u taga oo dadkii wax u qabta iyo dalkii loo baahan yahay abdirsaaq waa walaalkay waana laga hadlay waa qof aqaano waxaan ku kalsoonahay in uu runtii ku jiro dadka yar oo u tagay inay ummada wax u qabtaan in u tageenin I don't think inuu boqolka kun iyo rate of return ka inuu fiiriyay oo bottom line kiis uu ka yahay ma aaminsani xaqiiqdii taas la aanteen Soomaaliya meel ma gaareyso in sa ogtihiin xumaanta samaan baa la raaciya dadka systemka hadda ku jira isma bedelayaan illa aan scale ka tib gareyno dad ka badan ayaga oo ka fikri wanaagsan inay yimaadaan maahane therefore abdul aqsaq waan uga hanbadeenayaa runtii masuuliyadda uu qaaday waana u duceynayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu u fududeeyo xilka uu qaaday because wax sahlan ma aha one thing in waqoola dardaarmaya maadaama la yiri duco iyo casho iyo dardaaran yeah one thing aan kula dardaarmaya waxay tahay sidaan hadda ragu meeshan fadhiya iyo gabdhaha fadhiya markii la isku fiiriyo ay aad u kala fog yihiin baan in badan last 10 years rag Soomaaliyeed meel la soo fadhiistay oo ratio-ga aad u kala laga yaabo 1% waxa laga yaabo 8% inaan kadiga soo dhex fadhiisto marka hadda ka hor shir soo fadhiistay waxa laga hadlay gabdhaha markay dhalaayaan isku go'ah intay dhaqtar waayaan sidii wax looga qaban lahaa shirkan ana kaliye ku jiro wax gabar ah waxa fadhida UN waxa fadhiya hay'adihii wadanka joogay waxa fadhida dawladdi waa isku celceliyay marka waxa aan listen mar dambe baa gacanta taagay waxaan dhahay who knows what it takes to have a baby waal isfiri Yeah, I think about sedating Kenan and who knows what it takes? No one. Runtii dhibaatada Soomaaliya ka jirta maanta hooyada iyo dhalaanka ay saameysaa. Waxa baahan waa ayaga, waxa daawada haysan waa ayaga, waxa waxaan leeyahay waxbarashada haysan waa ayaga, waxa meel kasta ku dayacan waa ayaga. Hase ahaatee dhalinyaradeena miiska ma fadhiyaan. dumarkiina miiska ma fadhiyaan marka cabsaq waxaan kula dardaarmayaa miiska wax lagu qaybinayo dadka wax loo qoondeynayo inay cod ku yeeshaan
oo hadii xitaa aysan joogin kuwa political representation ah in aad inta ku noqotaan dadka aad matashaan dadka runta ah oo baahida qaba aad la tashataan oo tiraahdaan maxay u baahan tihiin niman halkan caruurtooda wada joogaan reerahooda halkan ku wada degan yihiin baa ku negotiate garanaya something they have no idea what it takes or what it is marka waa iga intaas waxaan u rajaynayaa walaalkay khayr tiro badan adinkana waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood u soo ajiibteen casumaddan qaaliga ah ilaahay subxaana wa tacaala sida hore loo yiri soomaali tayada ilaahay hana tuso talada wanaagsan oo danahooda kuwii u quma oo iska daaya waxyaabaha hadda jira ilaahay hanaga dhigo waa mahadsantihiin asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته آد بيو مهاتسان تهي دكتور موريان كله وحن في ليا دوضة بدن إن كستو أي كتشيران كالين تدو مركا إن بدن المرار كقار كل لسو هذا القادو اللي يراه دو ملغي يابا دو مركا لفتر كودو إن ميلاها قوامة دلغو قوين أيو أي سن أيو قوين بدن وكم إذا أي سن كم موغن سبب تدين إليه لكن وربا أي تايبا وحنا من سنة هاي وقيب كم إذا بلشدا lagama maarmaana ah inay ku yeeshaan waliba wixii ku saabsan masiirkooda dhanka kale Soomaaliyana sida Maryam bay xustay dadka ugu badan waliba Soomaaliya kaliya ma aha Afrika oo idil waxa la yiraahdaa waa qaarada dunida ugu yar baa la yiraahdaa qaarada Afrika dadka ku nool waxa lagu qiyaasaa 72% Soomaaliya markay noqotana waa 75 inay daadoodu ka yartahay 35 jir marka imagine qaarada dhan oo dadkeedii 70% ay 35 jir ka yaryihiin marka kale waxaan jeclahay in Ilaahay hoggaamiyaal wanaagsan oo dhalinyaradaas iyo dadkaasi mustaqbalkooda iyo ayuhooda ka fakira inuu Ilaahay nasiiyo waxaan jeclaan lahaa haddana inaan ku soo dhaweeyo maadaama dhalinyaradii la soo hadal qaaday lagama maarmaana de xilligeedii baa la taagan yahay inay markooda microphone ka qabsadaan walaalkay Maxamed Jaamac oo waliba kamid ah ganacsatada magaalada Columbus ee gobolka Ohio dadka ugu firfircoon saameynta badan ku leh bulshada dhexdeeda waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweeyaan walaalkay Maxamed Jaamac wax badan oo aan ilaahda meesha kuma soo talagan runtii hadalna kama noola sababtoo ah culimadii iyo odayaashii waaweynaa iyo ragyalkan ka hadlay iska wada daba hadlay pointigu wuxuu ahaa in la soo dhaweeyo xildhibaanka Cabdi Xareed waa soo dhaweynaa runtii gacmo furan baan ku soo dhaweynaa waana magaaladiisi hal qodob ama laba qodob yar yar oo kalan baan ku dari lahaa mid waxa weeye dadka dhalinyarada caawa halkan isugu yimi ee Soomaaliyeed mas'uuliyad ba saaran waliba mas'uuliyad wadareed ah mas'uuliyadda midna waa mid gaar ah oo adiga kugu gaara iyo reerkaaga iyo danahaaga iyo wixii adiga kugu gaara midna waa mas'uuliyad wadareed ama waxa la yiraahdo collective responsibility mas'uuliyad wadareedku xeena ka saaran yahay bulshadeen runtii bulshadeenu siyaabo fara badan bay isaga cadiban yihiin xataa kuweena halkan jooga ee loo maleeynaa inay waxyaabo fara badan haystaan oo leena soo eegayo oo la leeyahay wadan baa tagteen fursadaad hesheen opportunity baad hesheen laftigooda wax aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo dadka inuu la noolahay ay haystaan baa inaga ina ka maqan xataa markaynu kuweyn halkan jooga oo waliba caawa dadkii magaalada malaha ugu sareeyay la soo xulayo elite-ka ahaa anuu dadka soo xulayba garan maayo dadka sidan u kala garanaya dadkan isugu yeedhay soo bikiray xataa waa dad cajaayib marka waxyaabaha ina ka maqan waxa kamid ah responsibility guud iyo mas'uuliyad wadareedkii ina ka wada dhaxeeyay oo aynan information la'aan fara badan baa in haysata haday noqoto ganacsiga aynu ku jirno haday noqoto aqoonta iyo waxbarashada haddii ay noqoto iskuulaadka oo hadda ayaamahan dambeynaa arkinay nimo dhalinyaro Soomaaliyeed oo school board-ka iyo cararaya haddii ay noqoto maxaan ku idhaahdaayay dawladda aynu maartay la noolahay ee ku dhex dhaqanahay hadday noqoto midda guud iyo hadday noqoto midda gaarka ah state-ka iyo hadday noqoto midda local-ka ah meel walba xaq baa inay kaga maqan xaqaana dadka laga rabo inay raadsadaan oo soo dhacsadaan waxa weeye waa dadka dhalinyarada
ee halkan jooga sababtu waxa weeye meeshan meel loo noqonayaa ma jirto dadka Soomaalidu waxay yiraahdeen hadii wadanka iska hagaago aan waba iska noqon lahaayo xoogaaban xagga ku sameystay meeshan cid noqonaysa ma jirto cid noqotay oo intay laabatay successfully laabatay oo aan soo noqonin anigu weligay ma arag ninka ugu fiican isagoo isla aad noqotid baa laga yaabaa inuu wadankii ku dhintay ka ugu fiican isagoo weliba isla aad noqotid marka waxa weeye cid noqon mayso cid noqotayna hore looma arag oo wadanka ka noqotay marka haddii aad noqonayno meel kaa dambayso weliba aad ku aad weliba meeshii nin aynu dhaliilano halkana aynu waxba ka qabsanaynin marka maxaynu iska joognaa saas isaga daba ka wareegnaa uun marka taasi waa taas xagga wadankan gudihiisa weeye xagga wadankii iyo dadka halkan joogana mas-uuliyadda ka saaran iyo xilka saaran waxa weeye aqoonta iyo dhaqaalaha iyo cusbitaalada iyo mataqaana xirfadaha meelaha aynu ka barannay wixii lagu celin karo wadanka in lagu celiyo lagu noqdo la tago lagu noqnoqdo taa waxaad ku garanaysaa qof kasta oo wadankii taga oo maalin ama laba jeer ku laabta sanadkii waxa weeyaan ma joogsado maalin walba waa laabtaa waa sii socdaa waa sii socdaa waa sii socdaa inkastoo Nairobi iyo meelahan la tago ay ku waran Nairobi baan ka imi wadankii baan aaday war Nairobi ma wadanku dee Nairobi inagu malihin iyo Addisababa ma fahmi inkastoo ay taasi jirto haddana qofka wadada u furmasa wuxuu arkayaa maaragtay conditionka lagu nool yahay iyo xaaladaha lagu sugan yahay iyo waxii markaa fikrada isleh waxbaad ka qaban kartaa matalan haddaad tuuladaad ka timi haddaad ku laabatid oo tagtid oo aad aragta xaaladeeda iyo biyaha iyo cusbitaalka dee nin wax arkay unbaa wax ka qabta marka taasaan idinku boorinayaa dadku inay maaragtay ay aada iyo aada ugu toogahayaan hal arrinna waxaan ka waaninayaa dadka dhallinyarada kolley dhallinyaro ma jirto oo dhallinyaradu waa aniga iyo wixii maaragtay iga waaweynba caawa halkan jooga laakiin dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed raggan dee garanaya qabaa'ilka iyo nidaamka iyo waxyaabaha sidii wax loo kala cuni jiray waxaas kala dilaacsan jiray iyagu waxooda way yaqaanaan wayna ku heshiin karaan wayna ku kala tagi karaan laakiinse dadka dhallinyarada in laga ilaaliyo oo iyagu iska ilaaliyaan inay ku milmaan sheekooyinka odayaasha iyo qabiilka oo runtii qof iminka halkan ku dhashay ama nin asaga oo laba jir saddex jir halkan la keenay hadii la yiraahdo qoladaasaa tahay oo wixii dee xagga jiray aan halkan xataa ka jira looga sheekeeyo waxba ma soo siyaadinayso keliya waxay u siyaadinaysaa uun dee cuqdad iyo xumaan iyo oo weliba uusan waxba kala filter garayn karin waxba kala saari karin oo waxa saxda ah maaragtay runtaa iyo waxyaabaha iska sheekooyinka aan kala sixi karin marka odayaashowna dhallinyarada ha wareerinina oo waxyaabahan tirada badan ee de cycle-kan idinku aad ku walaaqanteen ku wareerteen ka ilaaliya war dhallinyaro idinkuna iska ilaaliya waxaas waxa waa lagu gubtay faraha lagaga gubtay waa lagu baaba'ay waxa weeye wax natiija waa laga waayay yacni wax ku xumaada maahane wax kusoo hagaageena weligeed lama arag weligeed xataa lama arag lana sugi maayay in la arko wanaag laga arko marka intaana dhallinyaradan kula talin lahaa weliba dadka dhallinyarada ee halkan jooga dadka dhallinyarada ee halkan jooga gabdhuhu waxaan u malaynayaa malaha waa ka ladan yihiin dhibaatooyinka qaarkood inkastoo dhibaatooyin kuwan ka tira badan iskaga dhacaan marka intaasan kusoo koobayaa mudana xareed soo dhowow waa kusoo dhoweynanaa kolle waa magaaladaadii soo dhoweynna uma baahnid waadna ku mahadsan tahay mataqaanaayey xilqaanka iyo xilka aad doonatay ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu ilaahay kuu fududeeyo oo kula garab galo intentionkaaga wanaagsan iyo waxa fiicanaa dadka la rabtidna kuu fududeeyo kugu garab galo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu run ahaantii dhowaan ma tegin soomaaliya laakiin waa jeclahay dhowaan inaan ku laabto haddii aan la yiraahdo laakiin hal midoo waxaa jira qof kasta oo soomaaliya taga sida walaalkeyba uu xusay aad moodo inay dareen gooni ah dadka soomaaliyeed ku beerto qofka maalinka uu soomaaliya tago horta inuu taga adag laakiin maalinka uu tago dee sanad waliba ayagoo diyaarad sii saaran baanu aragnaa marka ma aqaan inay been noo sheegayaan oo meel dhexe ka soo laabtaan iyo inay soomaaliyadii dhabta ay tagaane laakiin waxaa xaqiiqa qofka soomaaliya maalinka uu tago inay wax badan ka bedelayso weliba dad badan oo aan ogahay oo walaalkay cabdirasaaq ka mid yahay
وحنا من سنة هاي السفر كي يقول رجاءن بداو الصومالي كل عبتي بسبب النقضي مركي وصار كي باهي ذا الكاس كشرته هل كان يكرسي عن مانتا وهايو مركي إن بدن ونقم إذا هدا غقدان هدي سيدي نو كلا يدين كنا مالين تين عن سنة تري حلبان يو whatever تير الله كل اللي كلا قادنا إن شاء الله يدين كوجي يردونا وحن جعلان لها إن أنا يارو أدر علي شامع وذي الصوماليات كنا المجال ده كولومبس إن بدنا ويدين ككيم إذا نعتقنن إنه كلمة يلا بنا يرى هذا تبي إن شاء الله نسوي وذا نوشنك عبد الرزاق سودو سنة سودو أدبان وفر حسن هاي أو إنك سوقيب قالوا حفلة دان قروح ضبطن أو لقسو شقيي أو لقول لقى إنك سوقيب قالن أدي أد بشرف بيت هاي أنت كسوقيب كشنا وهم هذا علنا هي بعض الصحافة السيدة سوكله قبلها قروح ضبطن ريا كولومبوس أيقون وسودو وين هي أد بينو مهسيهين ولا ريال هرتها دولة نمدا هرت الدولة نمدو دولة نمدو ووراق هشيس وراق قرنوي أصل كاسة ودولة نمدا وتسطور ك أصل كاسة أنا ربع إن وضع إلى شنو إن لا وضع إلى ليو هدي ودمو وتسطور كاس وماش كبحنا هذه واحد إيمانه يسبر بربع إيمانه يقف رؤيه أنا ما شفته تردارن كي واحد عبد الرزاق كلية مفرها يو وعقص على بارمان كلي تمناط أردن وعبد الرزاق وهالقف وكمذا بارمان ك وحنا الله هي بارمان كي ذكره رؤيه كوي لتمناط كوي تمناط والحمن هي وحبذن بالجشيك شيء هي waxaan la sheegay inuu yahay baarlamaanka ugu laadlaaday baarlamaanmadii Soomaaliya soo maray marka koobaad waxaan rabaa inaan ka kaficnaataan marka labaadna waxaan rabaa in heshiiskaas waraaqda ku qoran oo lagu heshiyay inaad ku dul sugnataan kuna shaqeeyaan waan ognahay Afrika in waxa ay la digi weeyday oo la burburtay waxa weey dastuurka oo la baalmaro waxa la isku haysta oo dhibaatooyinka keenay oo Soomaaliyeen hadda ay la hagaagi laadahana waa midkaas marka maadaama atii baarlamaankii 12aad oo kii 12aad kii 12aad kii 9aad in ka horeeyeen in halkaas waayay aragnimo ka dhaxashaan oo aad ummada Soomaaliyeed asaga dushiisa aad wax ugu garsoortaan baa la idin ka rabaa asagaasana wuxuu u noqon karaa ummada Soomaaliye badbaado waxaan karo leey Cabd Irsaaq maahid xildhibaan maamul goboleed ama Galmudug ama Hiiraan iyo wax xildhibaan federaal ah tahay marka ummada Soomaaliyeed raas asooni raas asayri raas Gambooni xildhibaan ba u tahay inaad gorsoortaan la raa magaalada Kismaayo ilaa Caabud Waaq inaad u xaq soorto maartay baa laga rabaa insha Allahu intaas aanan maartay anigu dardaarankaygu u yahay hadalku ma soo badinayo mar labaad Cabd Irsaaq soo dhawow mar labaad soo dhawow waa magaaladaadii waa dadkaagi caawana waxaan ku faraxsanahay sida looga soo qayb galay quruxdeeda marka aad iyo aad baan u mahadsantiin adiga mudana dar kale waxa horta xasuusin mudan cashadane casho waxay ahayd dad gooni ah lagu casuumay run ahaantii dad badan oo magaalada ku nool ده سناتور كو حقيقياً not only إنه جلمود كلية سناتور وياهاي مقالة عن كولومبس سناتور بوياهاي وقت بدنا بنكون ولا مركا دت كينا واللبنتي مقالة ده إنه جونو صاحولناي لكن مقالة ده حوج ده أو سناتور كو ومن إن شاء الله هدي على هذا وقت جاده يمن حل جاده بيستارك الدونر مركا واحد وقعتان دت جونية سجونية الله شرفينا تهين ما دام سجوني اللي دم كوجس وعسو ما يكون كان وحنا لا تشوف قصي ذاكله ولال كي عبد الخير صوفة كان ترسن دوق مجلة ذا مجلة ذا كولومبوس وحن شعلة هاي إن أنا كان يكوس ودويو إنه واسعونا كلمة دي الله ونيره ذو ده بدنا إن شاء الله أنت كلا نسوي قدمنا ولال كي عبد الخير صوفة سودو السلام عليكم هبي وناكسن waxaan u maleynayaa in munaasabadan waxa loogu yeeray xildhibaanka qodobadeena way dheeraa way aad bay u tirabteen marka waa soo koobaya marka koowaad waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalihii
حفلتن قروح ذا بدن أخيارتي كولومبوس سقطت من سوء بابلي يا عشان قروح ذا بدن لقوا مع موسى ولكن صاحب كان عبد الرزاق حرد ماشي وحنكو أركع عاوة dad badan oo 10 sano aan is arag waxaan malaynayaa dad shakeeyay markuu nin magacaabay anigu waxa mid hada magacaabo ma een wa dambi waxaan galayaa bahar weyn baan galayaa marka sida ma yeelayo een Cabdirsaaqna wuu igu gaaday ajendaha maanan ogeyn aan ku jiro laakiin een xaqiiqdi een Cabdirsaaq xareed een waxaan maqlayay galmudug iyo mudug iyo waxaan maqlayay waa xil dhiban Soomaaliyeed waa senator Soomaaliyeed waxaan doonayaa taa inuu saabisan een waxaanan marqaati ka tahay dadkan ah the cream of the crop walira hada labanti nimba yiri baan u maleynayaa hadaayta een halkan isugu yimid oo aad ka garanaysaan xagga gabdhaha markaad eegto iyo nimankaba inay xaqiiqdi tahay munaasabad aad aan u qiimo badan een waxaan la joogay arbacadii duqa magaalada oo sida walaalkay sheekh Cabdirsaaq sheekh oo ku eri xildhibaankuna ay saaxiib yihiin dad badan ma oga waan ku eri Cabdi Xareed ba jooga oo munaasabad soo dhaweyn loo qabanaya marka waxaan la hayay conflict yare salaaniga Garcia igana balanqaad intaan u bixin in aan kulano marka kulankaasna waan sameyn doonaa Cabdirsaaq Xareed wuxuu kamid ahaa een community leaderska degmada Columbus ay la tashadaan qoloyinkan elected official ka oo prominent businessman ka aha Central Ohio muddo ka badan 20 sanadood een sharaf weyn ayay noo tahay qiimo aad u tiro badan inuu dib noogu soo laabtay een wax badan ka sheekeyn mayo laakiin waxa la yiraahdo tayada iyo quality-ga waxa la yiraahdo leadership-ka waxyaalaha cadeynta iyo marqaatiga oo waxa kamid ah qofku inuu waqtigiisa iyo danihiisa gaarka inta meel iska dhigo uu adeego waxa la yiraahdo dan guud waa public service muddo dhowr sano 10 sanaba ku dhawaad ah walaakin Cabdi Xareed wuxuu dib ugu noqday Soomaaliya isagoo si mutadawacnimo ah iska wax u qabsaa u shaqeynayay wax badan u shaqeynayay marka jaaliyada Columbus aad iyo aad ayay si waliba maxalli xamaasadi ku dheehan tahay u soo dhaweysay markii ay maqashay doorashadiisa sidaad ogtihiin si yara loo kalaho kala qoqoban iyo dadka sida hadda nidaamku ku socdo ay wax u socdaane isagu way ka duwanay TC waxaan ma u maleynayaa dadkii la socday way sheegi karaan way ka marqaati kici karaan Soomaali gobolkiye waa ayaa dooratay oo isku wada dhifan oo qabiil iyo baalka ahayn taasina waxay calaamad u tahay qiimaha iyo aqoonta uu leeyahay aad iyo aad ayaan yididiilo weyn ka qabnaa iyo hammi really aad u baahad weyn inuu wax badan ku soo kordhin karo waxaan la yiraahdo public service ka waxay ka mid yihiin waxyaalaha sharafta leh waa inaad dan guud u qaadintid waa qaadin waxaan midka dhulka nadiifinaya iyo kan madaxweynihi waa wada qaadimiin weeye dadkii waa adeegayaal bulshadii waa adeegayaan adeeguna waa ninkii abwaanka ahaa yiri waari meesida waraaka haro waa in waa abaar oo dhirti baa la jarayaayo dadkii way isleynayaan waxa leeyahay wadaad hebel iyo wadaad hebel baa isla kuwan isqarxinaya kuwa kale wada waxa yimid iyaguna aan bahar gelin qabiil iyo baalkii maamul iyo xoog iyo isku dilaya nin halka fadhiya wuxuu yiri iska badaay dadkii dugaagii wuxuu yiri markii ololaha farsoomaaliga la qori jiray ayaan jubada hoose iyo goboladaas dad loo diray baan ka mid ahaa buu yiri marka tilaabada qaada wuxuu yiri maroodiga socda iyo dugaagga iyo maxaa la yiraahdaa ma malayn karin hal xabba ma ka jooga hadda waa qaxay dugaagga baa qaxay marka waxa loo baahan yahay dadkiina de waa inaga halkan fadhina oo soo noqonay ninkii waa ki yiri hadliga dhalinyarada u dambeeyay qaar ma soo noqonayaan mid ku dhintay maana inkasta oo nin halka jooga oo marqaati ka ameeyay Cabdirsaaq Professor Cabdirsaaq halka fadhiya aan u maleynayo inaanu soo noqon dad badan baan jira oo guuray wax badan ku soo kordhiyay xaqiiqdi marka waxaan marka isleeyahay walaal Senator Xareed waa ku salaamayna we salute you waa ku soo dhaweynayna aad iyo aad ayaan kuugu hanweynahay inaad
wax badan ku kordhin ku doonto bariyan dhalinyarahayo wax qorqori jiray baan qolooyin la yiraahdo la oran jiray dood wanaag waxay ka sameeyeen Somali Talk maqan hadda inay jirtay iyo kale baan maasa ku darayo waxa ku jirtay erayo ahayd dunida dhamaanteed dal kastoo aad eegtaba dambi laga maayo dadku way islaayaan daqar way iska jeexaan marna way istoohaan hayeeshee dabaalnimo la iskuma durduriyo dul lama ahaadee dowladaha wax maamula discipline la raaciyo waa meesha sanatarku ka imanayo dastuur baa u qoran oo ciidamada diyaar iyo dambi baarayaal baa dambikii sameeyo inta dooxato idil duulaan ku qaado darbi adag ku dheersho darbigiisu dheer yahay cidii ay dileen iyo darbigay galeen baa dacwad lagu horkeena cadil looga doonta kuwan diin lahayno aan inagu ku diino dabka caabudaayo u sujuuda dibidaas sharci kala daneeyo nidaam door leh baa badan baa ku jirtay waxaan ka hadlayaa markay inagu waan naqaanaa Soomaali baan nahay waan aad baan isula qabweyna kan waxaan leenahay waa singa singa kan u caabuda kan waa yahuud wax walba waa dhismis garayna haddana dadkii nabad bay ku nool kan waa doonta bahalka fuuftile kan waa maxar haddaba iyagii nidaam bay haystaan waa kaas oo loo sifan yahay haddaad waad aragtid dhulkoodii waa nadiifsanayaan biyo ay cabayaan inagina ubadkeeni ayaa maxaa la yiraahdaa maalin walba meel waxaa la yiraahdaa qoys dhan baa lix ku dhimatay madfac baa soo dhacay oo qoys dhan baa ku baabaay buntuq meel yaalla la isku qarxay oo family dhan baa qofna ka harin marka hadalka waan dheereeyey si gaar ayay ii taabanaysaa Cabdirasaaq saaxiib baan haydaan hadal ku yar dheer haaliga ahaada xaqiiqdii waxaan isleenahay maamaha geeliga iyo waxaasna aad uma aqaano reer jamaacadan ahay bayo xagga fadhiyo hadhow tii gabi doon in maxaa la yiraahdaa raggeedii bay heshay meel rag reer mudug ahaa raggeedii baa la doortay marka hambal iyo walaal we salute you waa ku soo dhaweynaynaa allahana kula garab galo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad buu mahadsan yahay walaalkii Cabdi Khayr laakiin waxaad mudaaca wadan baan laftarkayga isweydiinaya waxaan lahaa de kulankani waa kulan galmudug ama mudug marka la yiraahdaba waayo kulay anigu sida aan ka warqabo qaamuska af Soomaaliga wuxuu ku qoran yahay baa la yiri luqada looga hadlo laajada looga hadlaan dhahe gobolada dhexe gaar ahaan mudug marka de ragii soo wada istaagay oo dhan caawa inuu Cabdi Khayr furtay de mudug iyo hadalladan iyo gabayo la'aan waxaad moodaa waa kuma hasanta rag badan baad furatay musoo xigtay dhimaa la waragnimo laftarkeeda haduu intaan noo keenay waxaan jeclaan lahaa insha Allah hadal baan idin ku daaliyay waa soo gabagabeysanayna waxaan kulli dhamaantiin u xiis qabtaan inaad dhageysataan senatorka insha Allah marka dhowr qof baa noo dhiman dabadeedna flowerka senatorka aanu siin doonaa waxaan jeclaan lahaa hadda sidoo kale inaan u yeero nin aqoon yahana wax badan laftarkiisa Soomaaliya ku laabtay xogagaal u arimaha Soomaaliya magaaladan Columbus na waqti badan la deganaa Dr. Abuukar Sanay inuu asaguna kalmadii nabadna yiraahdo dabadeed insha Allah inteeda kale aanu seegalno soo dhawow assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh markii hore waxaan rabaa inaan umahad ay dhamaan qaban qaabiyasha barnaamijkan maanta caawan qabaneyno walaalkay Cabdi Saaq iyo walaalkay Gafa oo mitaqana gadaal fariya markaa insha Allah in Ilaahay qalada qasiyo ku waxaan rabaa markaa inaan sidoo kale umahad ay mitaqana in walaalkay Cabdi Saaq xareed waxaan xasuustaa mataana magaalada Muqdisho mataana ayaan u joogay inaan luwayn jirnaa mataana Makkah Mukarrama aniga asaga mataana ee group kale wadan ka maadaama ogtiin mataana wadan macnaha cimiladu fiican tahay mataana wanaag badan macnaha ka jiro oo kaliya kama qataa mataana nabadgelyada mataana kaliya laakiin sidaas kale laakiin ka muuqato ani macnaha jawi aad u fiican oo mataana lagu noolaan karo intaas kadib kulli taba ma dheeraana insha Allah taala waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku koobo dhowr qodob oo mataana muhiim ah oon su'aalo macnaha kamida aan isweydiinay mataqaana oo ay ugu horeysay mataqaana kood hore macnaha xageen ka iimaanay hadaan Soomaalinahay xageen sam mataqaana hada joognaa qodob kale asagna waxaan noqon doonaa mataqaana oo isweydii karno sida aan gaari karno meesha aan rabno inaan heegsano mataqaana iyo tan ugu dambeysa oo aan mataqaana hoggaan noocaa ay u baahanahay inaan u gaarsiiyo heegsiga aan rabno mataqaana kulaysa ognaa mataqaana for the last 30 years baa soo dhaafay wadan kulli waxa muddo mataqaana inuu macnaha ku jiray macnaha in dhicitaan iyo koritaan macnaha labada inuu ku socday dawladdii dhexe way naga buurtay 90kii mataqaana kadin waxa bilowday mataqaana 17 sano ugu horeysay oo macnaha 90kii laga soo bilaabay 2000 waxaan galnay marxalad mataqaana aad jahawareer oo mataqaana Soomaalida ay xogaa ay weysay hoggaan macnaha isku keenay mataqaana
marka taas aad ino saameysay labada kun macnaha ugu horeysay mataqaana ee Soomaalida macnaha een conscious code ama dareenkoodu u soo noqday oo artay isugu yimid oo mataqaana een laga hadlay in dawladnimada la soo celiyo in Soomaalida mataqaana marka ay macnaha ay isu imaato taas macnaha kulayta waxa hadda amaanta aan joogno ay ku timid macnaha bilowgeed marka laga sheekeyo inkastoo wili macnaha 2006 macnaha hadana qaab kale isbeddel macnaha ugu dhan ka dhacay oo dhan abuuray mataqaana abuuray macnaha xaalad kale macnaha maanta aan dhigi karno waa xaalad aad iyo aad u qariban sababtoo ah amniga ayaa faraha ka baxay macnaha qoloyinka nabadgelyada ah oo ay abuurmeen waqtigaas waa caqabad kale ku noqotay waxaan ka imaanay warloodiisa mataana 9 meeyadii soo bilowday laakiin waxaa ku xigtay maxkamadihii oo adan ay ka dhasheen qoloyinka damaanta ee wadanka macnaha xagga amaankiisa nabadgelyada mataana dagaalka lagu jiro marka taas marka waxay keenay mataana in wadanka macnaha qalqal amni oo macnaha ka muuqdo marka waxa macnaha maanta aan joogno kulaytaba ee 2012 laga soo bilaabay markii waxaan sheekh la soo magacaabay oo la soo doortay inkastoo lagu soo doortay qaab macnaha oday dhaqameed oo odayaashii mataana ay soo xulayeen xildhibaanada yani macnaha waxay noqotay macnaha bilow fiican oo mataana lagu soo gaaray kii ka dambeeyay hadda macnaha farmaajo ah oo hadda macnaha madaxweynaha ah mataqaana wadanka hadda jooga oo lagu doortay qaab macnaha xildhibaanadiisa lagu soo doortay qaab ah 10 iyo 1 qofood ani waxaan muddo amtaana ani tadrijiin ma ama mataqana ani macnaha qaab waxa ku socday macnaha oo aad iyo aad ani isbeddel macnaha oo gradual ah macnaha in oday wax soo xulo in kadib mataqana dana oday dad la xulo ay wax doortaan waa horumar xoga waxa la soo gaaray mataqana aad u fiican marka waxaan rabaa macnaha aan ku bogaadiyo baarlamaanka galmudug oo doortay macnaha Cabdirasaaq xareed oo macnaha u doortay macnaha inuu macnaha matalo federaalka u matalo galmudug taa waa macnaha waxa ka mid ah mataqana wixii macnaha aan soo marnay waxyaabo macnaha xogaa noocan ma ka fiican macnaha inkastoo odayaasha macnaha baarlamaanka galmudug jooga lagu soo xulay qaab qabiil haddana macnaha waxay keenay mataqana inay doortaan dad macnaha markaas la dhihi karo inay u qalmaan ama ay hoggaamin karaan mataqana xeer federaal ku hoggaamin karaan galmudug marka insha Allah ta'ala kulli tab macnaha marka su'aasha waxay tahay mataana ugu dambeysho kala aan isweydiinayno sida ugu gaari karnaa meesha aan rabno inaan gaarno taasoo iyadana ku saabsan mataqaana inay u baahan tahay in ka go'an tahay xildhibaanada federaalka oo jooga inay ka shaqeeyaan waxa uu sidoo mataqaana aan kula talinaa insha Allah ta'ala inay ka shaqeeyaan qaabka lagu gaari lahaa mataana qof iyo cod ani oo ah macnaha mid kaliya looga bixi karo ani dhibaatada maanta ma wadanka taagan oo ah siyaasadda macnaha isku haysto oo aad iyo aad mataqaana ku dhisan qabiilka ku dhisan ani macnaha ka hadlayo mataqaana oo ah macnaha wax maanta u ah caqabada weyn ku ah wadankeena mataqaana siyaasadda macnaha ku dhisan ani macnaha qabiilka oo hadda 4.5 dhinaca mataqaana ku dhisan taa in qayb ahaan mataqaana waa muhiim waxaa kale oo iyadana muhiim mataqaana lagu gaari karaa macnaha inaan aan gaarno hadaf macnaha ama qodob macnaha muhiim inaan sameyno oo ah in la gaaro mataqaana in dastuurka hadda maanta qabeed laga hadlay odayaasha ay ka hadleen walaalkii Xasan ka hadlay waxa ka hadlay mataqaana Cabdullaahi Salaad dastuurka qabeed ama mataqaana kulli taba in lagu heshiiyo dhimashkiisa oo ay macnaha hoggaanka u yihiin dadka maanta macnaha ee Cabdirasaaq qamid yahay oo ay ka shaqeeyaan mataqaana qaab ka ugu fiican ee loo dhimashri karo ugu dambeyn waxa aan ku soo gabagabeeyay mataqaana sa ogtihiin kulli taba wadanka waxa ka jirta qalqal siyaasadeed oo macnaha markaas la isku haysto oo ay ka muuqato mataqaana hoggaanka mataqaana inay aysan fahamsanayn qaarkood ani macnaha in wadankan u baahan yahay degree siyaas u baahan yahay madaxweyne farmaajo hadda lagu amaanaa mataqaana inuu macnaha for the last 4 years macnaha uu dambeeyay mataqaana oo ka shaqeeyay inuu macnaha ku ilaaliyo ani macnaha hal prime minister ama hal madaxweyne wasaaro ku ilaaliyo mataqaana wadanka uu macnaha ku hago inkastoo hadda macnaha hadda rasuul kale macnaha cusub yimid hadda macnaha xil gaarsiinta macnaha la wado insha Allah ta'ala laakiin waxay u baahan tahay macnaha in laga shaqeeyo ah dastuurkan macnaha qabiyada ah oo fowdada ku dhisan mataana in la habeeyo taas ama mataana dadka habeey karno waxa ka mid ah mataana Cabdirasaaq iyo Adlamada kulli soo walaalkay Cabdirasaaq sheegay mataana aniga wadankan ka shaqeeyay muddo macnaha 2017 ilaa 2020 aan ka shaqeynay wasaaradda qorsheynta oo aan la talin ka ah mataana waana fahamsanahay kulli guud ahaan macnaha meesha qalqalka iyo mataana dhibaatada ay ka jirto oo ah kow dadkii macnaha qaarkood oo baraarugooda yaryahay oo ay jirto mataqaana baraagu la'aan macnaha aad u hooseysa taasoo laga rabo mataana dadka hoggaanka ama dadka dhaqanka ama dadka aqoonta leh inay ka shaqeeyaan mataqaana in dadka wacyigooda la dhiso maanta macnaha kulankan caawa isugu imaanay kulan wacyi dhis sababtoo ah dadka meesha joogo waa dad labeen oo mataqaana fahamsan waxa ka socda wadanka inay ka shaqeeyaan mataqaana macnaha in qofka gurigiisa ka bilaabo mataqaana kadibna uu wareejiyo community iyo jaaliyadda macnaha ula noola inuu wacyiga ummada la beddelo taasana keeni karta mataqaana in laga shaqeeyo dowr wanaag in la gaaro mataqaana nabadgelyo la gaaro in la gaaro horumarkii la dhiigsanayo mataqaana dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba ugu dambeyn kulliyada waxaan walaalkayna u duceynaa insha Allah ta'ala
xilka lagu magacaabay lagu doortay Ilaahay ku fooday sababtoo ah macna in waa xil macna aad u culus waxaan Ilaahay ka baryayna mataqa inaan noqoto kii ka soo baxa hawsha insha Allah ta'ala Ilaahayna mataqa ku fooday hawsha Cabdi Saaq wa salaamti mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wa filaya in badan oo idinkeedin ka mid ah hadalla badan baad dhageysateen senatorkana waxa weeye tala iyo tusaalooyin badan baa la siiyay waana rajaynaynaa insha Allah hadii la yiraahdo inuu talooyinkaas iyo tusaalooyinka la siiyay marka uu la laabto uu wax uga bedeli doono dadka iyo deegaankaba hadaba kulankayga caawa jandihi ugu muhiimsanaa oo ahayd cashada aanu u sameynay senator Cabdi Xareed inta aanan ku soo dhaweyn podiumka baa waxaan jeclaan lahaa inuu marka koobaad inaan ku soo dhaweeyo waxaan la joogaa xildhibaan dawladda Puntland marka waxaan jeclaan lahaa marka koobaad inaan ku soo dhaweeyo xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo eraya labana yiraahdo maadaama waa isagu hadda xildhibaan yahay sidaas awgeedna uu senator Cabdi Xareed ugu soo dhaweeyo podiumka wixii ka dambeeyay insha Allah waan uga gabagabeysanayna aad baad u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waqtigeena thank you بسم الله الرحمن الرحيم دهره هذا وحما ان دهره يسو باهين خيارته شرفت له وعاوا حفله ده ان قروح بدن كسو قيب غلى رير كولومبوس يو مرتي كلا هدا انه جوجتبه خاصه خيارتي سو قبن قابس حفله ده ان قروح بدن عاوا او سيناتر كانو سمينه صاحب كان سيناتر عبد الساق حريت gabdhaheena qiimaha iyo qaya badan baahda saxaafada guud ahaan id kasto aan magaceeda ka tagay halkaan waxaan leeyahay salaamu calaykum salaan kadib runtii farxad bay noo tahay inaan saaxiibkeena Cabdi Saaq Xareed senatore ku soo dhawow Columbus magaaladaadi quruxda badnayd oo muddo badan ku nooleyd qiimaha iyo sharafta ku lahayd waxaan u maleynayaa inagoo hoogta u dhaw waxa ina si fiican oo ka qosliya saaxiibkeen Bashir Nuur Basir Looy aanad baa u mahsantahay dadku horday ku dhawaayeen waa naga qoslisay arintaas si fiican baa naga qoslisay arintaas caawa halkaan aynu u nimi oo sharaf iyo karaamo noo ah inaynu ku soo dhaweyno saaxiibkeen senator dawladda federaalka ee Soomaaliya oo senator cusub oo magaaladeena ka tagay aynu soo dhaweynayno siina macal salaamayn doono insha Allah shaqo culusina hortaal waxaan leenahay senatore hawsha Ilaahay ku guulay aad baan kuugu hanweyn runtii arinta afar sano hor leeba saaxiibkeen u bilowday sharaf bay noo tahay Colombo siyaasiin badan baa ka tagta wadankina in wax lagu celiyo buu baahan yahay afartaas sano hawl culus baa senatorka hortaal 329 kongreska labada aqal oo dawladda federaalka Soomaali oo cusub baa la rajaynayaa inay dhawaan soo dhameystirmaan aqalka hoose hawshiisa waa socota aqalka sareena hore u dhamaaday marka waxaan rajaynaynaa inay dalka meel fiican u jahayaan waa hay'adda sharci legislative macnaha legislative ama xeer dejinta sharciigu waa kii Ilaahay xeer dejin baan u qaanay xeer dejinta dalka marka arrimaha tirada badnaayo laga hadlay waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka qabtaan constitution-ki laga cabanayay oo aad mooday inuu dadka madaxa isu galiyo oo qortay isugu xiray inay wax ka qabtaan oo dhameystiraan constitution-ka dadku social contract baa dal ku shaqeeya adduunka heshiis lagu yahay waxaan idin ka codsanaynaa si dhaqso ah inaad dhameystirtaan si loo kala hago shaqooyinka iyo hawlaha dalka loo qabanayo dhib badan baa ka taagan constitution-ka id kastoo inoo qortay maanta gacanteenu ku jira waxaan u baahanahay inagu inaan qorano oo si aan rabno u qorano si inaga inoo qalanta diinteena dhaqankeena geopolitics-keena adduunka meeshaan kaga naal iyo dhaqan dhaqaalaha iyo wax kastoo inaga ina xusaya id kale ugu baahanahay waxaan rabnaa inaga constitution loo qalmo inaan qorano waxayna u taal 329-ka mudane dawladda federaalka ee labada gole marka Cabdi Saaq waxaan rajaynaynaa arinta inaad xambaarto saahibo badan baan ku leenahay insha Allah kuwa soo bixi doona iyo kuwa joogayba arinta in laga shaqeeyo in la dhameystiro constitution oo qalmanayna weeraan qoran aan cidina waxaan qorin
runti arrimaha federaalka Soomaaliya waxaan isla leeyahay federaal bay qaataa hoosta ka xariiqaya laakiin federaalku waxma biyay inaga wax biinay inagoo dawladda hoos central unity baynu burburinay federaal ma ahayn markeenu is burburinay dawladaha adduunka ugu xoog badan waa federaal Ameerikadan joognaa kamida India kamida Germany ba kamida marka federaalku waxma halayay dad iyo dawlad buu u baahan yahay waxaga federaalku waxma halayay waxaan ugu qabaa in lagu kala nastay oo meelo badan oo maanta service ka jiro maamuladu wax ka qabteen dawladda xoo hadda wax ka qaban lahayd oo wadliin ay jirin inay gacan ka xun ku jiri lahayeen haday ay jirin state-ka federaalka waxaan kaloo kaftan ku daraya aniga iyo saaxiibkay Cabdisaaq Xareed labaduba federaal baan ku joognaa kuraasidana waa jecel xilalba ma helayeen haday ay federaal jirin baasha inoo daayo kuraasi aan badsanayna waa in senate-ku waa 54 kursi oo dawlad goboleedyada matala state-ka matalaan si 100 senator oo konta ka isteeyo America matala marka labadooduba hadda xilalkan ku joognaa waa federaal dawladda dhaxday taa mid keenay ma yimaadeen marka taana waa idin kula kaftamaya runti waqtiga aad baan u dheereeynay oo saaxiibkeen mudanaha isaga lahaa inaynu caawo podiumka waqti fiican siino inaga sheekada ku dheeraanay runti waxaan rajaynayaa inaan soo koobo kuna soo dhaweeyo mar dhow magrafoonka saaxiibadeen waxaanu saaxiibkan kula dardaarmayna uguna duceynaa hawsha loo idmaday Ilaahay ku guuleeyo annagu siyaasadda Soomaaliya ku wada jira waxaan rajaynayaa saaxiib inagu isku magaalana saaxiibna waana si dhow inaan wada shaqeyno oo dalka uga wada shaqeyno insha Allah anigu ayaami la soo dhaafay waxaan shir la lahaa 15 mudane oo Soomaali Americana oo laga doortay isteediga America kamida sida Minnesota, Seattle iyo Maine oo aan ka hadlayna arrimaha Soomaaliya waxa ugu weyn arrimahan kala hadlaya anigu khaasad inkastoo heer Minnesota casumeen oo xaflada ay dhigeen iyo casumaadda noo sameeyeen in Soomaaliya aynu ku leenahay dad badan oo Americano wax doorta tax payerisa food gareya iyo kuwa la doortaba wadamo aan kula waxna dooran kuwa la doortana lahayn inay dulaaleen oo ka noqdaan maahaynaga America waxaan arinta ugu weyn aan kala hadlayahay inaga iyo big boss ka America waayo waanu inagu Americana inaan leeyno dhaxayn siyaasada Soomaaliya iyo America si toosa inagu aan ula dhiil garayno America oo wax la qaybsano waynu waxaan rabnaa ugu sheegano iyana danaheena kale inoo sheegtaan laakiin wadamo yar yar oo Middle East iyo East Africa ayay inay inaga ina kala duulaan oo maalin badhina inoo jeedaan ina ma qabato arinta ugu weyn aan kala hadlay runtii taasi ahayd waxaana kulligeen ku dhirigelinaya inaynu arinta ka wada shaqeyno id baan dooranaa siyaasiin baan ku wada xiranahay inaynu abuuro wax la yaa Soomaali Kawkaas oo ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya oo labada aqal oo Washington DC fadhiya aynu ka shaqeyno inaga Soomaaliya dawladdeen iyo dalkeen iyo siyaasadeen iyo inaga America inaan cidina u dhaxeyn arinta aanan u kaambeyn gareyno waayo inaga dalkaan degan oo waxna doorana leena doortaa maanta wadamada influence iyo badan wadankeena ku sameeyaa cidna ma doortaan oo community badnooma joogo dad electoral la doortana male marka arintaasna aad baan idin ku dhirigelinaya saaxiibkay mudane Cabdirasaaq Xareed senatore ku soo dhawow magrafoonka oo saaxiibey saaxiib بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
مدرياش مروينك مرت شرفته بعض الصحافدة علماء بيزنس بيبلك لما بلشت كسر غيب كش عشان لقوم مع موسي صندوق شرية كولومبوس وأه مجال ذي أنا بدن دقنا حانكوا سلام يا سلام السلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أكيد وحروينا المهدو عليه لأن يردي قبله ويلشي سواء بابل حفلة دان أورنتي آدي آدو قرح بدن وحان الله يا هاي ووح واجب لأن كولها سيدي هرب الله شاقينا قيبة بدن أكيد مدها وشا أنا هرؤو ساقبتي أنت أكيد وحان ربا هالكا أنا كحسوه مروة ذيدة عبلا حرسي دودي ورنتي تير لحا ذوء رير كايغا أفرتدي المدواء تشوغان قبل دايق وكواس my boy is over there رنتي ودل قاتي أيغو دان إنا سوماليا كل اللابتو كان شقيو مددي لصودا في بلي فلات تدري تبان كي إنا يهيد ورلا قباحي سمالهان سوماليا حوكتي دي هرا لوغ شكي وحنو إنا حسوسيو انتينا ان يقول بشوكت قود هامبا حكت الصومالي كتشرته هدي عن ذين دهو انت اللي يقصه وعا غربها اما يوروبا اما امريكا اما استراليا يالا ايش يقع حق انا حمر شوكه انا الهين وحقيقة وحانا تافدو دي وحاوية سوشال ميريا دي او labada qof oo Soomaaliga ah oo shirka galaysa ama groupka shirka galayaahi markii mid kamid oo musqusha aad wuxuu boosti gareeya wada hadalka gudaha ka socda intaan anaga aan soo gaarno banaankan u soo bixin taas marka waa xogta horta aad haysaan adinka well informed ah een waxa la farabadan hadalka aan ku qorlo aan ku soo qorteena haddii rag mayorkii hore ee Muqdisho Cabdullaahi Salaad oo kamid yahay ayaa iga boobay ba iyo gudoomiyaha gudoomiye Xasan iyo marka hadaan hadda idin kugu celiyo hadana marka isku soo dalgalay warka iga boobayaan hal iska raali ahaado xaaladda wadanka oo marayo xaaladda guud ee wadanka qofna kama qarsoona xaalad aad u adag buu maraya qaybo fara badan naac leh oo wajiyo fara badan runtii leh een wuxuu u baahan yahay dad badbaadiye inta hadda joogta ama qurbaha ka laabatay ama dalka joogta walaal ka soo bixin gacan ka weyn buu u baahan yahay waana intiinaani inta la midka waxaan ku faraxsanahay caawa sidoo hore loo sheegay elite Columbus oo rag iyo gabdh laha inay caawa halkaan ay joogan een in marka message kan la qaado lagana abaaro danta ah dalku qof walba inkeeda kamid ahay xaqiiq buu ku leeyahay even kuwiin halkaan ku dhalan sida wiilkayga kale masuuliyad ba ka saaran qofka Soomaaliga oo Soomaaliye ku baabasan intayada ku dhalatay oo anaga waa weyn ka nimid waa meesheeda dibaatooyinka dalka haysta waxaad moodaa inaan oga bixi karno isku duubni iyo wada jir individualism waxa ma qabato ama maamul goboleed ahow ama qof ahow collectively anaga oo ummad dhan ah ayaanu xaqaban karnaa qof qof waxa uu uma qaban karno saas daraadeed waxa la yiraahdaa boorin laha in aanu wada istaagno in aanu dalkii wax uun ku beerino een qodobka labaad waxa weeye qaab dhismeedka siyaasadda dalka waa laga hadlay qaabkaas waa laga hadlay ficaan baa looga hadlay een dalku ma lahan sida aan ka warqabno dawlad dhexe oo awooda kaliya iska leh unitary system ma lahan federaalka nalo doorena federaal hadda waxa la yiraahdo effective oo shaqeeya ma aha oo ka warqabnaa een noocyo fara badan oo federalism aad dalka ka jira xildhibaan xamed baa hadda sheegay oo mareykan ka soo qaatay dalkan ku noolnahay ka iyagu meel la meel u raacsan yahay lama yaqaano
waxa ugu weyn oo dibka kaana waxa weeye ka ayagu wuxuu ku beeskareysay wax leh 4.5 horta waxaan aanas xasuusino hadii uu ka jiro problem Soomaaliya in la xaliyo u baahan waa 4.5 in la xaliyo that is where the problem is and dastuurkan qabyada ah oo sidoo hore looga soo sheekeyay I think gudoomi Xasan Baahninki ka hadlay in Djibouti lagu sameeyay ma dhameystirna dhowre toban sano maraya weli waa qabyo waxyaalo fara badan oo hadda dalka ka taagan oo ah iska qabsina isaga ayaa qayb ka ah taas marka sidoo hore loo sheegayba aqalka aan hadda ka tirsanahay aqalka sare hadii Alla subhanahu wa ta'ala qadaro oo hawl galo waxay noqon doontaa waxyaalaha ugu horeeyo oo aan soo jeediyo hawshaas in laga hawl galo waxaad ku tala gashaan caawinta halka hortiina istaago waan balan qaadi karaa waxyaalo fara badan oo qurux badan laakiin marmarka qaarkood waaqiicda dalka ka jira waxa uu ma fududayo laakiin waxaan balan qaadayaa inta anigu aan awoodo inaan qabto taas marka waa caqabada ugu horeysa ugu weyn oo taagan dastuurkaas iyo wixii 4.5 ku dhig marka federalist 4.5 ku dhisan waxa weeye wuxuu abuurayaa qabiil meel taagan weeye marka aad rabto inaad federalist sameeyso waxaad u baahan tahay inaad asxaab sameeyso oo xisbiyada dalku tartamaan xisbiyadiina waxay noqdeen 4.5 haddeed qabiil siyaasad kuma heshiyo qabiil iska daa jifo wiil nin iyo ilmihiisa ku heshiin siyaasado ku kala aragti duwan taas marka waxaad moodaa in dib u dhacaas uu na haysto aanan u baahanahay inaanu campaign aynu qaadno intinaan in la mido waxaad ka mid tihiin dadka indhaha aqoonleyda ganacsatada leeyda dadku u baahan yahay inay qaadaan talaabooyin lagu baraarujin karo dadka la soo doorto oo xildhibaanada oo dhiman doona baarlamaanka soo socda in lagu guubaabiyo hawsha ayada ah in laga gudbo oo si un xal ah looga helo loogana gudbo 4.5 kan way 4.5 ku xaqiiqda iska daa systemkii dawliga ahaa wuxuu galay qoyskii alshan meel walba uu yiri la istaagay weer aynu qofku markuu shaqo doonto la leeyahay qof kale oo reebay horta meesha ka shaqeeya meesha hadda shaqada ka raadinayso oo hadii la yiraahdo haa qofkaas uu yiraahdo booskaaga ma banaana marka problemkaas marka waa problemka noogu weyn oo inaga haysta 4.5 ka dibaatada dastuurkan qabyada oo kan waxa ka mid ah wada shaqeyn la'aanta maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaan sidaad ka warqabtaan waana loo soo guuriyay dual track system 2019kii Sofiya Galhaba joogay markii ninkan hadda haysta UN-ka Iswaan oo halkaan imaanayo gadaayo fikirkan dual track system ka aha basically maana lagu qabtay xaflad magaalada hadalkiisu wuxuu ahaa waxaan rabnaa inaan dhisno weak central government iyo powerful member states laakiin waxba intana loo dhigay yaanu la kaga tagin laakiin nolama dhameystirin awood anagu aan ku dhameystirnaana ma aanan helin taas marka waxay abuurtay in la isqabsado oo maamul goboleedkii iyo dawladda dhexe ay isqabsadaan oo responsibility ayagu ay lahaayeen ay ku heshiin waayaan taasna waa cudurka waxa la yiraahdo ama dhibaatada uu dastuurka ku meel gaarka ah uu nool leeyahay qodobka labaad waxa weeye abaaraha dalka waxa ku warqabtaan abaaraha duxan baa ku jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga faydo waa hawl dhib badan reer Columbus waxaan ku aqaanaa in aad mar walba u taagan tihiin ka qayb qaadashada iyo campaign-ka iyo inaad aad raadisaan every effort to aad gelin kartaa in la siborgareeyo dalkaas iyo dadka ku baabacsan waxaan idinku boorin lahaa inaad taalaba jibaartaan dhul aad u fara badan dalka ka mid ah ayaa waxaa ka jira
أبارة أدو دبضان إن أنا مركا عن لو إجنتاس قبليسي دقميسي أما هبل رهبل يرهبل عن لو إجني أي تاكو وعباده وصدقه إن لقى فائدته تتكاسونا إلهي سبحانه وتعالى أي سوغيان ما لن دويد لور بلوتكور يا وحال نمان نمان كان سو كول انترناشنال كوميونيتي وحير هذا وحن بحنينا دايقو ان ديارده قاتين وحي داديين راشن ايوغو وحير ميشن اكامبلشت لكن قفكي نيريغا هاي هوس جوغي او رولك جوغي حالاقا ان احبس وقارين تاس مركا واحد كو تلقشان دادكو انت اوسوغيو وا انتي نان يا ان لميدا ان اد اوغا كو حسابتنتان كون هولغشان ايا لدن كربا قيب تاني غو ادن قف اهانيد انو سان هوراي او شيغاي قرشاهايغو وا انا وخان بدلي كرو ام وخان قبان كرا قبا قبتا ان انو ركل بس بان هاي ان بدل ما دلكان مغالدان دغنا rag fara badan oo runtii iyo gabdho fara badan oo aan dhowr sano 7-8 sano aan sarag ba caawo u jeeda waad ku mahadsantiin waxa la yiraahdo inaad aad ka soo qayb gashaan xafladan oo aan saragno taasa runtii iigu muhiimsanayd inaan aan caawo halkan ku arkay rag fara badan oo iyo gabdho fara badan aan in muddo aan sarag anigu shakhsi ahaan waxa ka soo shaqeeyay dalkii mainlyna waxaan aqaano aan ka soo hawlgalay waxay ahayd nabadeyn iyo xasilin taasan runtii xog galiyay aniga iyo rag fara badan iyo gabdho fara badan caawa halkaan qarkood fadhiyan qaarna aanan joogin sidaan hore u sheegay taas waan sii wadayaa not only inaan ka wadayo galmudug oo hadda kursigeygu uu yaalo laakiin Soomaaliya meel walba every state every tuulo way gasho balantaas waan qaaday inaan ka hawlgalo waxaan kala balan qaadayaa inaan ka hawlgalo sidii loo heli lahaa qaab loo fududeeyo wada shaqaynta dawladda dhexe ama federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo member statistics shanta ah oo kamidka ah maamul goboleed dalka ay lagu magacaabo taasu aqalka sare hadaad waad ogtihiin be in wuxuu masuul ka yahay oo laga soo doortaa maamul goboleedada dalka meesha aqalka hoose ay soo doortaan mujtamaaca dalka degan in sinis marka aqalka sare uu yahay maamul gobol 44 iyo kontanka kursi ee sanadradu ay ka yimaadeen shanta maamul goboleed hawsha u taala waxa weeye in uu sameeyo xiriir wanaagsan oo ka dhaxmara hay'adda sharci dejinta / dawladda dhexe iyo maamul goboleedada dalka taasna waan ka hawlgelay hadii Ilaahay qadaro waxaan ka qayb qaadan doonaa xog walba iyo effort walba oo lagu bixiyo in la helo system afar sano hadda la soo dhaafay wax ka fiican qabta afar sano soo socota inta kale oo hadii Alla subhanahu wa ta'ala ha ilaahay naftan ugu simo imaan doontana waxaan balan qaadayaa inaan qaybteeda aan ka qaato waxaan rabaa marka halkaan inaan mahadcelin dardaaran ku isku daro waxaan rabaa inaan codsi aan u jeediyo qurba joogta Soomaaliyeed codsigeygu waxa weeye dalku sida aad niiska ku haysaan xaaladu ma ahan dalku sawa ka fiican yahay halkaan waxaan ugu imid hadda laba weeg baan joogaaye calaashaan dadba waxay ku leeyihiin say macquulka tan laabato waa adduunka soo gadoomay dalku saas maaha dalku waa lagu laabtaa waa la maal gashadaa waa lagu nool yahay dilka iyo nafla waaye iyo waxa ku tala gashaan
قفل بقى ماشي ويعد كولومبوس هذا سنة كيهورة أكتوبر بقى كتير صلابت كيجا مركان صلابتي إلهي سبحانه وتعالى كشيا كان كرا أنت قف أنت قف ودي اللي قف كاس واحد جبتي مركا جيرد مال البيت شو كتاه ضلك إن لقول لابته ولا مال قش ذاهي ومهم مال قش هذا لبفا إذا لبذا ولا إيه مال قش لبفا إذا لبذا ولا إيه job creation ولا employment لأن يردي يودت كي أوبا هنا شغوين كا أيا دوا أبو ريسا لابو واجبات كا أذكو سارنا يدقو ديسا وها إنا درك الدبو حوقو علسو وعرف إنا أمه هاد عليو دمان انتي نسواقا بان قابسي حفلة دان وغور يولالك عبد الرساق شي علي كوسر ولكن جافا سموه وحلي هذا وأنا دي بدو أنا والله لولو بكل شيء راه أنا وإذا كان ما تقول لي أنا رنتي عاد سمي السنة حفلة دعانات وأروح بدن واحد كسر قلنا نذية last but not least not the least في أورنجرين أنا هل كان كسر اللابتوب قانك أقوين أو عن كلها وحياة هيد وحابري graduate جرين هسه from Ohio the Ohio State University my daughter Anissa Osman Anissa and mashallah my son wa he's following right after her next year and what are the weir Salma wa wa 10th grade mashallah so ilahi subhanahu wa ta'ala ma had iskale and aad ku wa hambalaynay abo well done job you just starting wa leera come to this world أهدي أدو أمها سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad buu mahadsanyahay sanatarka waxaan jeclaan lahaa in aan anigana sidoo kale u mahadceliyo dadkiina qaaliga ah kulanka yagaana caawa isugu yarnay cashada ajiibay aad baan idinkaga mahadcelinaynaa mar koobaad iyo labaad iyo saddexaad dabcan dee kolay qofkan dhallinyaranima isku ogeyn marka waa iska bixi karaa intii kalena waa noo xariisa insha allah haddaan ku difaaci waayo calanku calanku igu diirsan waayo Batiyo kuda kumeste kusota macho dalkeygo digeega darta u daadini